أنا قوم مقعد ويا هاي برسور شافعي يوسف عمر كنا من ذا مشرحين في جبلان أهنا دبلوماسي أريمة دبدة أن وحن رجينا يا إنه جلسان دونا أن شركة أفسيونة وحن كسلنا يا عقبته أي وحي أي دل بدن أردن طبعا والله يلي وحينا ديدين إن فرماجو أو هجاميو أو إسكعدت aan hadda shirkii waxa hoggaaminaya hadda uu bilaawday waxaan rajaynayaa maadaama waxay ka cabanayeen number 1 oo hadda rasuulahi hoggaaminayo ayna dalbadeen amniga iyo doorashada in isaga lagu wareejiyo oo la yeelay horeyna loo soo xalliyay shirkii 17 September wixii lagu heshiiyay wasiiradii farsamada farsamada isugu imaadeen baydhabo ay soo wada xalliyeen dhibaatooyin dhamaan uma maleen doono in caqabad kale iman doonto uma maleenayo waxaan rajaynayaa in aan baasha caalamka iyo ayna soo galeenin in oo shirka lagu guuleysanayo waxa kamid ah imaanshahan ay imaadeen imaanshahoodii hore waxa u dhaxeeya maalinka hore imaanayaan xamadoobe iyo dani waxay wateen labaduba cutubiye ciidama ay wateen taasoo muujinaysay inaysan doonaynin in la heshiiyo maanta dhamaantood waxay ku yimaadeen ayagoo protokoolkooda wada shacabka Soomaaliyeed farxad baa ka muuqatay waxaan rajaynayaa in dhamaan ay u wada hoggaansami doonaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed u hoggaansami doonaan waxaan laga soo noqday mid kale doorashadii dadbaneed oo halkaasna waxa la sameeyay tanaasul aad u wanaagsan marka tanaasulka iyo niyad wanaagaas oo dhan ayagoo fiirinaya in dagaal laga badbaaday waxaan filayaa siyaasiinta Soomaaliyeed oo dib ka riixayaan sorry waxaan rajaynayaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo ay taageerayaan musharaxiinta Soomaaliyeed civil society-ga iyo shacabka Soomaaliyeed rajidiisa inay isku waafaqi doonaan oo aynan dib noo ridin haddii hadda ay ku heshiin waayaan waxa qasab noqonaysa in laga tashtay noqonaysa leeno hadda waxaan awoodan la siiyay dastuurka kuma qoro in ay maamul goboleedyadu inay doorashada ay ayagu go'aan ka gaaraan kuma qoro waxa ku qoran baarlamaanka maadaama intaasoo tanaasul la sameeyay waxaan rajaynayaa in lagu guuleysan doono ayaan rajaynayaa ilaahayna waxaan ka baryayaa shacabka Soomaaliyeed inuu dhibkan ka saaro ayna noqdaan dadkii caqabada lagu dhacay ay ka saari lahaayeen inay noqdaan taasoo lagu iloobi doono hadday khald galeen dhamaantood khaldkooda lagu iloobi doono waan idin salaamayaa.